dowladda dalka Itoobiya ee aynu jaarkanahay ayaa habmaamuus heer sare ah ku soo dhaweysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Habmaamuuskaasi oo la mid ah kii lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Muuse Biixi ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kaasi oo uu ka socdo shir weynaha Midowga Afrika. Warbixintani waxa aanu daawadayaal diiradda ku saari doonaa maqaamka sare ee lagu soo dhaweeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ma ahase markii ugu horreeyey ee maqaamkani heerka sare ah Muuse Biixi uu kala kulmo dowladda dalkaasi Itoobiya. Hore mar uu madaxweynuhu u tegay dalkaasi Itoobiya ayaa sidani oo kale loogu soo dhaweeyey. Talina waxay ku tusaysaa in dowladda dalkaasi Itoobiya ay Soomaaliland ula dhaqmayso sidii dowlad caalamiya oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Talina waa tallaabo Soomaaliland ay u baahnayd, waana markii ugu horreysay ee uu Muuse Biixi Cabdi uu arrinkaasi ku guuleysto. Itoobiyana waxay noqotay waddanka ugu horreeya ee maamuuska intaasi la eeg u sameeya Soomaaliland tan iyo markii uu isbedelku ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Soomaaliland muddo 30 sano waxay ku raajoogtay sidii ay beesha caalamka iyo waddamada dariska u heli lahayd aqoonsi caalamiya, taasina waa mid ay Soomaaliland mar walba ay ku hamiyeyso. Haddaba soo dhaweyntani looga sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ka dhacday caasimadda Addis Ababa, waxaa garoonka kaga hor yimiday wasiiro ka tirsan dalkaasi Itoobiya iyo madaxda xafiiska Soomaaliland ay ku leedahay dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la socday sida sawirka ka muuqata askarigiisa qaaska ah oo labisan, waana nidaam caalamiya caalamkana aad looga yaqaano in marka madaxweynayaasha waddamada kale ka yimaada uu la socdo staaf gaar ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubinta wasiirka ah ee soo dhaweeyey ayaa dhabarkooga dambe waxaa ka muuqda labada calan ee Soomaaliland iyo dalkaasi Itoobiya. Tanina waxay ka turjumaysaa in Soomaaliland ay tahay waddan la mid ah waddankaasi Itoobiya, maadaama soo dhaweyntani ay tahay mid hannaankeedu aad u sarreeyo. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxaa lagu gelbiyey laguna qaaday gaari habmaamuuskiisa wata oo uu calanka Soomaalilandna ka dulbabanayo, waana habmaamuuska la siiyo madaxweynayaasha caalamka marka ay waddamada kale ay tegayaan. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu ishna ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, uuna kaga qayb galayo shirka Midowga Afrika. Haddaba soo dhaweyntani maamuuska mudan ee loo sameeyey Muuse Biixi Cabdi, isnabar ahaantaasina ay sameysay dowladda dalkaasi Itoobiya, ayaa waxa uu muuqdaa mid dalkaasi Itoobiya uu ula dhaqmayo Soomaaliland sida waddan madax bannaan oo leh shuruucdiisa, xuduuddiisa, iyo sidoo kale nidaamkiisa dowladeed. Madaxweynahana iyo Soomaalilandna ay mudnaan gaara siisay dowladda dalkaasi Itoobiya waa waddan xiran oo aan haba yaraatee bad lahayn, balse maadaama Itoobiya ay dalka Soomaaliya ay xidhiidho kala duwan la leedahay, waxa ay Soomaaliland iyo Soomaaliyaba ka dhigtay laba waddan oo kala duwan. Habmaamuuskooguna si isku mid ah ay Itoobiya ugu soo dhaweysay. Danta Itoobiya ayaa ah inay ilaashato maslaxadda iyo siyaasadda ay Soomaaliya ay ka leedahay si aanay midna u soo dhaweysan midna aanay u sii fogeynin, balse Itoobiya waxay isku dayaysaa in ay maamulada Soomaaliya ka jira ula dhaqanto mid walba sida uu yahay si ay Itoobiya u ilaashato maslaxaddeeda iyo danaheega gaarka ah iyo sidoo kale xiriirka ay la leedahay Soomaaliya inteeda kale. Waxaana xusid mudan in waddankii la isku odhan jiray Soomaaliya uu haatan u qaybsan yahay nidaam iyo dowlado iyo maamul goboleedyo iyagu xidhan ashaarka qabiilka, kuwaasi oo mid kastaba uu gaarkiisa u taagan yahay leeyahayna dowlad iyo nidaam kala dambeyn leh. Dalka Itoobiyana waxa uu isku dayayaa in maamul kasta oo Soomaaliya ka jira uu mid kastaayba sida uu doonayo ula dhaqmo si Itoobiya u noqoto mid iyadu dhinac u taagan, balse aanay isku dayin in hal maamul oo keliya ay ka tixraacdo sida dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu mar walba sheegata inay Soomaaliya oo dhan maamusho. Hase ahaatee Itoobiya arrintaas uma muuqato, balse Itoobiya iyada oo maslaxaddeeda u danaynaysa waxa u muuqata in Soomaalilandna ula dhaqanto sidii waddan gaara, Soomaaliyana ula dhaqanto sidii waddan gaara. Tanina ay Itoobiya dan u tahay. Haddaba
maamuska loo sameeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay noqonaysaa mid shacabka Soomaaliyeed si weyn u soo dhaweeyeen uguna farxeen. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Addis-Ababa ku sugan iyo madaxweyne Farmaajo oo halkaasi ku sugan lama oga in kulan ay ku yeelan doonaan dalkaasi Itoobiya oo uu gogol xaal u noqonayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya.